weli baan arag adduunyada ilaahay qof weli meed canaanaya shalay ka hor weli mayna arag magacuun baana loo bixinayaa maanta ninkii cabdilaahi oo waa cabdilaahi meed canaanta weeyaan ma ahayn in mas-uuliyad lagu aamino ninka noocaas ee meedadka canaananaya ee culimmadii dalka canaananaya xarunta madaxtooyada dhex taallaa iyadanay tahay inay ummaddan raaligelin ka siiso qoyskiina raaligelin laga siiyo maxamed faarax cabdi xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa waxau nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud ee soomaaliland cabdilaahi abakar kaasi oo dhaliilo u jeediyey marxuum sheekh cali warsame oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee soomaaliland oo geeriyooday weli maan arag adduunyada ilaahay qof ee shacaba ama shacabaha ahdo ama xilaha ayeeyo qof weli meed canaanaya shalay ka hor weli mayna arag shaqaale warsame de waxaa nin sheekhoo caalimahoo ummadda soomaaliyeed ka dhashay gaar ahaana soomaaliland gobolka togdheer runti ka soo jeeda oo reer burca oo ixtiraam iyo mudanta dalkana runtii ku jira buu ahaa ninka dhan ee wasiirka ee de sidaa la sheegay de wax ka sheegay waxaan u aragnaa inay tahay uun ceebtii ugu weyneed ee soomaaliland runtii soo wajahda magacuun baana loo bixinayaa maanta ninkii cabdilaahi oo waa cabdilaahi meed canaanta weeyaan sumcad darrada maanta dee xukuumadda kulmiyaha haysataana wataa culimmadii dalka joogtay iyo intii indheergaradka iyo waxgaradka ahaydba ay ka sheekeynayaan de wixii shalay dhacay uu cabdilaahi geystay dhaameejkaasina wuxuu dul yaallaa madaxweynaha qaranka ee magacaabay in ninkaa xil u dhiibay ma ahayn in mas-uuliyad lagu aamino ninka noocaas ee meedadka canaananaya ee culimmadii dalka canaananaya ee aqoontii dadka wax ka sheegaya de runtii isagay sumcad darro ku tahay markaa waxaan anu qabaa un foolxumadaas maanta xarunta madaxtooyada dhex taallaa iyadanay tahay inay ummaddan raaligelin ka siiso qoyskiina raaligelin laga siiyo shacabka soomaaliland iyo inta culimmada ah ee kitaabka ka dhiginaysay iyo inta ka faa'iidayba ay madaxtooyada raaligelin ka bixiso waayo ma aragna de ninkii shalay u bareerayay ereyada noocaasa lahaa ma odhan karno de waxa ka keenaysa waa nin garaad badan oo garaad badan ba ka keenay ma odhan karno garaadkii aw shalay taa kugu sheegayna maanta ma qabno inuu raaligelin ummadda uu kaga siinayo markaa madaxtooyada tahay taas in ummadda raaligelin ka siiso markaa taas saasana ogeye maxamed faarax cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray cabdilaahi abakar waa nin caadaystay hadallada runtii naxliga ah ee ummadda soomaaliland kala dhex dhigayo waxa uu dhowr jeer kusoo celiyey oon shalayna hadalkiisa ku jirto ka maqlaynay waxaa la kori doonaa buurta daala iyo qoladankan hadhadlaya gacan libaax ayay dib u kori doonaa waxa wax lala yaabaa reerkiisu wuxuu ku shiray dubur buu ku shiray tolkiina waxay ku shireen shirkii hoodaalay lahaayeen beelaha soomaaliland oo dhanna reer kastaaba shir buu qabsaday galbeedkuna way shireen bariguna wa cidaa shir ma jirto weli lama arag cid shirarkaa kala hadal haysa oo le shirkii reer hebel noocaas u haya reer hebel shirkii meeshii goobta shirka lagu qabtay dib u tegi doona weli cid hadal haysa isaga ka hor lama arag maxaa buurtan gacan libaax iyo shirka reerku mar qabsadeen maxaa laga daba hadalayaa waxa weeye waa xumaanta mas-uuliyiinta xilka dalka u hayaa ay doonayaan dadka inay ku kala dirsoocaan ay ku kala saaraan cabdilaahow waxaan qabaa de runtii waa ayaan darro adoo mas-uula oo ka gacan libaax jooga iyo ka saylac jooga iyo ka sool joogaba wasiira inaad tidhaahdo qolooyinkan buurtii gacan libaax ayay dib u kori doona qolada la sheegayna runtii waa la garanaya de cid buu ujeedaa waxaan odhan lahaa ka waantow weryada noocaasa cadaalad darro na waanu garanayo dee koridorkii waaba lagaga bedelay ninka cadaalad darro ah xataa ka tegi waayey islaantii dhulka raashinka karinaysay iyo wixii yaree caantaynkaa cadaalad darro nidaam darro halku ka qabay cabdilaahi ammaan darro iyo khalkhal uu ka sheekeeyey ama lagu soo celceliyana cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii wasiir ku-xigeenka amniga ahaa ee gurigiisa hubka lagu soo qabtay ee gurigiisa rasaastu ka dhacday ee ay wasiirkii arrimaha gudaha oo cali waracada ahaa iyo taliyihii hore allah unaxariistee cabdilaahi fadal iimaan ay soo bandhigeen ee la yidhi khalkhalka nabadgelyo darraa lagu soo eediyey dalkana la xijilaysa cabdilaahi kama hadli karo kamana hadli karo beelaha soomaaliland ma kala qaybqaybin karo naxliga uu shalay galbeedka uu lahaa ree awdal uma qalmaan intaa wax ka badan ayuu shalayna dee ree gacan libaax iyo dadkaa bariga uu faquuqii caadada u ahayd uu la yimiday wuxuun baan shalaynahay wax aasoo dhan
waxaa in dadka u talinayeen laga soo xulo oo dad wanaagsan loo soo magacaabo waxaas oo dhan madaxweynuhu ku aroorayaan aad iyo aad baan runtii uga xunnahay Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.